jirka wadahadalada u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya ka qabsoomay dalka Djibouti ee uu shir gudoominayay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu galay maalintii labaad balse goobtaasi ayaa waxaan goob joog ka ahayn ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia kaas oo saaka ka duulay dalka Djibouti halkaasii waxaa laga jeediyay khudbado kala duwan dhanka Soomaaliland madaxweynaha Biixi ayaa ka jeediyay khudbad waxaana uu sheegay in shirkani isha si weyn loogu hayo lana rabay in la soo saaro natiijooyin rasmi ah qof oo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha joogay ah shirka lug buu kulay professor geel jire mid beer qodaya mid dooni saaran qof walba waa faalaynaya shirka waa la soo eegaya waxa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin kara inaynu ka gaadho aragti way kala duwan yihiin laakiin halkan waxa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal ay isku afartaan dad saaxiib ah la isugu yeedhay dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya dantuna ku qasbayso waqtiguna ku qasbaayo inay si waaqic ah oo run ah u helaan xalkooda gaaraan taas ayna saaran qof waliba ha dadaalo hadalkana runta haddii aan laga sheego murug buu galaa run ha la isu sheego wixii la tabanaya si adag laga wada hadlo wixii la wada goostay ee lagu heshiiyeyna run ha laga dhigo hala rumay taasuu baa laynaga soo ku soconaynaa xagga yaga waxaanu halkana la mid run wixii dhibaato aanu aragnay aanu sheegno wixii dan inoo wada maaha danta soomaalida qudas maanta soomaali maxaa u dana qodobkee u dana aynu ka fursa weynayna waanu la nimid walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah iyaguna waa sidoo kale dhanka kale waxa uu sheegay madaxweynaha Biixi in ay u diyaar yihiin dhankooda inay dhegaystaan afkaaraha kale ee ka duwan waxaanu diyaar unahay inaanu dhegaysano ra'yiga naga duwan kaayagaka ka fog inaanu dhegaysano oon dulqaadkeeda yeelo oo rog rog dhaawaan u nimid idinkana saay isleg baan ka doonaynaa shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashi waa shiray oo hadlay oo dhegaysanay mas-uuliyaddii waan soo wareejin guddida wasaaradda loo soo wareejiyey anagoo tilmaantayda waan idhi halka war hal la wada heshiiyo war wax la isla afkarto war waa dhammayn maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee arrinku hadhay inay keento technical war maxay noo daran khasab maaha in maanta wax walba la isu afarta waxa way waana tallaabada jiraan maanta la isla afkari kara maxaa inoo halkee ugu fudan ku heshiin kara maxaa ugu dhowan ku wada heshiin karayna maxaa adag maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv hargeysa